ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed oo hareerayay magaalada Baydhabo lafta gareen oo maanta la dooranayo iyo Itoobiya oo dowladda Soomaaliya si cad ugu sheegtay inay difaaci doonto dadka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan. xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay halkaas oo ciidamadii ugu faraha badnaa oo dowladda federaalka ah iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed ee lafta gareen mucaaradka ku ah ay markaasi ku sugan yihiin iyadoona qabanqaabada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ka socoto magaaladaasi Baydhabo. xogii ugu dambeeyay oo la helayo iyo waxay sheegayaan in ciidankii ugu faraha badnaa oo gaaray gobolka Bay ay hareerayeen magaalada Baydhabo isla markaana ay ku sii dhawaanayaan magaaladaasi. ciidankan ayaa ugu dambeeyay waxa ay gaareen magaalada Burhakaba kuwaas oo gobolka Shabeellaha Hoose ka baxay isla markaana qaarkood wadada Al-Shabaab ay u galeen ay kaga sii gudbeen. waxaana ciidankan ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan lafta gareen oo isku caanashubaya doorasho ka dhacaysa magaalada Baydhabo. ciidamada madaxtooyada, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Daram iyo Gorgor iyo ciidamada Koonfur Galbeed ee mucaaradka ah oo wasiiradu ay horgaabinayaan iyo kuwa kale oo si qabaa'il ah u abaabuleen ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo waxaana ay doonayaan inay halkaasi ku qaadaan duulaan culus oo ay ku weerarayaan magaalada Baydhabo isla markaana wararka la helay waxa la sheegayaa in ay gabi ahaanba go'doomiyeen isla markaana ay doonayaan inay ka hortagaan doorashada uu iskugu caanashubayo lafta gareen. xasan sheekh maxamuud ayaa xilli horeba amar ku siiyay ciidamadan inay weeraraan magaalada Baydhabo maadaama uu xaalad u waayay sidii uga hortagi lahaa lafta gareen. haatanna waxa uu doonayaa in uu dagaal ku qaado. xiisad ayaana ka taagan iyada oona haatan xaaladda la sheegayo in ay tahay mid ay u eg tahay mid markaasi dagaal culusi uu ka qarxi doono magaalada Baydhabo. ciddii markaasi adkaatana ay qaadan doonto maamulka Koonfur Galbeed iyo cidda kasii arrimin doonta. dhanka kale dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay difaaci doonto lafta gareen iyo shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyada oona ku tilmaantay ciidamada hareereeyay magaalada Baydhabo in ay yihiin kuwa ay taageerto dowladda Masaarida. waxaana ay warqad u dirtay saaxiibada beesha caalamka sida Mareykanka, ADMIS iyo sidoo kale xubnaha kale oo ay u sheegtay inay difaacayso Koonfur Galbeed. xogaha la helay ayaa sheegaya in Itoobiya ay u xaqiijisay safaaradaha Mareykanka, EUSOM iyo kuwa kale inay difaacayso dadka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddii ay soo weeraraan magaalada Baydhabo. xoogaga ay Masaaridu taageerto ee ku sugan Burhakaba isla markaana is aruursanaya. safiirka u fadhiya Itoobiya Soomaaliya waxa uu ku doodayaa in duulaanka Koonfur Galbeed uu ka weyn yahay in meesha laga saaro lafta gareen. wuxuuna safiirku sheegay intii wadahadaladu ay socdeen inay dareemayeen halis amni oo qaranka Itoobiya ah. dhinaca kalena Itoobiyaankii ugu badnaa ayaa soo buuxdhaafiyay magaalada Baydhabo waxaana ay dhankooda sheegeen inay doonayaan inay difaacaan maamulka Koonfur Galbeed. xaaladdu aad ay u qasan tahay waxaana markasta laga cabsi qabaa dagaal iyo isku dhac dhexmara ciidamada lafta gareen iyo soo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay Burhakaba iyo deegaanada kale kuwaas oo duleedka magaaladaasi isugu tagaya. waxa ku soo kordha halkan kala soco subscribe channelka sidoo kalena gambaleelka furo si wararkeenu ay ku soo gaaraan.